waxaa si weyn maanta magaalada Cargaab ee xarunta gobolka Sanaag loogu oogay tukashada labada rakacadood ee salaadda Ciidul Adxa, waxaana goobtii ay bulshada magaalada Cargaab ay ku tukanaysay kala soo qayb galay. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo walow maayilka degmada Cargaab Ismaaciil Xaaj Nuur Faarax Cilmaawdiin, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, isla markaasina bulshada magaalada Cargaab fariimo kala duwan u diray. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo walow maayilka degmada Cargaab Ismaaciil Xaaj Nuur: cibaada aad iyo aad u weyn oo allahu salaada ku xejiyey, fasalli lirabbika wanxar, ilaahay u tuko una gowrac. Markaasi waxa weeye walaalayaal, gowraca markaa aynu gowracno waxaan isu dardaarmaynaa waxa weeye qofku inuu waxna ka cuno, weliba sunnadu ay tahay inuu qofku neefka udxiyadiisa inuu gowraco isagoo gacantiisa uu ku gowraco, siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, inuu masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka aan waxba gowrici karayn inuu markaasi waxa weeyaan aan udxiyaysan karayn inuu maanta ka warhayo. Walaalayaal, innagana nimcooyinka aan haysanno oo wallaahi rabbi og yahay oo innagu aynu ognahay waxaynu u baahannahay inaan ilaashanno, shukrina ku ilaasanno, ilaahay ugu mahadnaqno wixii inaga qasaaya ee xumaynaya dhinac looga soo wada jeesto. Ciday doonto ha ahaato, anigu haddaan nabadiinna khalkhalinaayo oo anigu haddaan waxa weeye wixii dadkeenna iyo danteenna dan ku aan khalkhalinaayo inaad dhinac uga soo wada jeesato. Bulshada reer Cargaabo ama reer Sanaag waxa ay wax ku wada noqon karaan oo ay ku midoobi karaan oo ay ku walaaloobi karaan magaca Sanaag, magacyo kale oo laysu bixiyo oo la kala qaadqaado gobolka Sanaag ama degmada Cargaabo kuma jiro wanaageedu. Marka waxaan leenahay dhammaantiin reer Cargaabo waa inay ahaadaan reer Cargaabo, magaca Sanaag waa inuu ka dhexeeyaa. Intaa ka bacdi waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada, amniga haddii aan la wada ilaalin lana wada tukan maayo, fagaarayaalla laysugu iman maayo. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad amniga ka wada shaqaysaan oo lala shaqeeya ciidamada ammaanka ee kala duwan. Maanta waa maalinta culimmadu inoo sheegtay, waa maalin weyn. Marka koowaad, sida ay calaamiyeen ummadda Islaamka dhammaan, way naga saamax, aniga waa iga saamax, aan is saamaxno, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maanta xajkan maanta la joogo ee Carafa la joogo waa markii ugu badnaa in dhoweyd kolley, intaynu hayno taariikhda 2 milyan iyo badh ayaa taagan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembi dhaafo inagana u dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in si nebigu u shafaaca qaado oo dembigooda dhaafo, inuu inaka yeelo oo inaku daro. Muminiinta muslimiinta ee taagan Carafa, Allah ina raacsiiyo, nebiguna inoo shafaaca qaado biidnillaahi alkariim. Intaa kadib, wacdiga culimmada ay noo dhammaysay, waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay weydiisanno amni waliimaan. Amniga ka horreeya iimaanka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa alamni waliimaan, Ilaahay na siiyo. Waxaan habaliyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland, khaasatan shacabweynaha gobol Sanaag, waan ugu hambalyeynaya munaasibaddan weyn ee ka fadilan ayaamaha ee yowmul Carafa ama maalintii ciid ee Carafa aynu ku sugannahay. Ilaaha amni iyo iimaan inagu siiyeyna waan u mahadnaqaynaa inaynu jamac iyo jameeco ku sugu nimaadno. Ammaanka Ilaaha inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa. Marka labaad, taa dabadeed bulshada reer Cargaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, isku duubnaanno, wax allaale wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno. Waxaanu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inagu hareeraysan. Waxa kaliyaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye iyo inaynu meel uga soo wada jeedno wax walba. Cadnan Cabdirashid Cali, telefishanka caalamiga ee CBA TV, Cargaabo. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عايز كشو بصدي واحد كشو تحيل مفرم
طبعاً دولار بات كشبان كرتا شنبات كشبان كرتا شنيه تومبات كشبان كرتا لبات تومبات كشبان كرتا